محاد كلا سعوطا مهر كلا اسكو اركايا كدا عيمان تا مغالا دا جبوتي حارون تا ودن كاسي او كل ميي بديبا مدح دا صومالي دا مالا سعوطا ان مدح وينها صومالي لان اي مدح وينها صومالي او كلمتلا اي اللبادا دينا عسوي ديستين هويني دا او دالاي مدح وينها ودن كا جبوتي اسماعيل عمر جيلي waxa ay ahayd munaasabad kulmisay siyaasiyiin kala duwan iyo madax kale fikrad ah oo meelo kala duwan ka yimid dhulka Soomaalida waxana uu noqonayaa meherkii ugu heerka sareeyay ee ka qabsooma deegaamada ay Soomaalidu degto inta la og yahay inkastoo ay munaasabadani ahayd mid dhaqanayaan siyaasadina ka marnayn oo waxa ku kulmay Soomaaliland iyo Soomaaliya oo xaaladooda siyaasadeed ay tahay mid cakiran لبدا مدحوينة سومالي لان يو سومالي حسن شيخ محمود يو موسى بيحي عبدي ايا انا اسوي دي سنة ايا ينانتطا مدحوينة بيحي ايا ينانتا عبد النمو بيحينا ايا ما داما او اي كسو جدوهو يدي ديگا مدى سومالي لان هل كو مدحوينة ها سومالي انا اسو قيد فري سنة ايا ينانتطا نساق او صادق جون او كتر سنح اللي بان ندى سومالي احنا ننك قرسن ايا قبردتان اديرو بيغن munaasibada sidan u heerka sareysa badina ay ka soo qayb galaan madaxda dhulka Soomaalidu ayaa ah mid dhif iyo naadir ah waxana nasiib u yeeshay xildhibaan Saadiq John iyo sidoo oo kale haybada Ismaaciil Cumar Geelle oo u dhalay madaxweynaha waddanka Djibouti munaasibada tani oo ahayd mid la isku arkay ayaa sida ilo xogogaal iyo noo xaqiijiyeen inanta abtiyadeedu hadalka qaatay ayaa waxa ay halkaas ka sheegeen هاي بدو إسماعيل عمر جيلي إن إتهاي هبلها وغو أبتياد وناكسن أدون كماركا لو يغو ديغان كسومالي لانو أي كسو جيتو أينا كفر آدايغان ووحي ديبا يكا إلاليان وحنا هالكاسي اللي اسكو ويدارس دي هادا لبادان وكفتان إيو إسكو جيراكو إلاقو يغيني مدى المهر مالين فرحاديادا إيا يوا هايد هاي بدو إسماعيل عمر جيلي إيا حلبان صادق جون وكلمييي بديبا مداح دا سومالي دا أو إساقا كلييمي ميلا كلادوان waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulan ku dhaxmaro magaalada Djibouti ee xarunta waddankaasi ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.